هذا الوديبي إن دوي بريها شوقان أوران حالي بعددي شو تودي شيف كأييد شيلي دا عديقا برتي يشيف تمان صدا شنداد عنيس أرسيدة يشال مدحويني لمكي نتشيغاقي شيري تير دوبي إيمان علي وتوابتي يوجه شارع وحد سوي إذ كان نكي كل إحدا وحد شريه وموده تسار كان إلى باركة وتشاس مرياده وركمان شوقة شاركي حريها كمان توابها هي كمان هذا الكتوق الأورا هي كمان واحد شقاقة كمان يالبد وين تأكل كمان عركة وتشابن كمان شابدو دي قريها هودك كل شافن كمان يال ترى كابحشة هي ترمي عذرك كمان يال بيها تشيف هوس تيرا نقصية كمان يال تلالك يوحي ترى إنوشة كمان حوله ودا ترته هي كمان رح تبلايا ورتندل يسكو حريبانهم جمع ولا شون هي شبضة هوس هي بعد كتيمات تحياها نقاليد هركي يتيرا الله سعامه ماشي يتشبوتي هي بربرة بدها تشيف كورة ورتهوين دت شوقان هاي يتيرا كالدير نبص تشجدا ماشي حكومة نقول شواب دار waxaan joogan waaga ardiga sawirka lagu haysay waxa jaalayaal u nahelay jaair xugun haysta habeenkan jahaadka u baxnay oo wada sidboonaynay ilaa jananku jawaabtuu baxshay iyo jeeshka midan raacin ilaa jeenu goortiyo nin xumu jirti kama leex ilaa bahalku meeshuu jabsaday jiitin lama saarin jirkii walaalkiisa cune jahada ceebeeye jinni qabahan guri jiitay iyo jabihii waa buux warjeexyaha rag baa weli ku jira tuuqa loo oran jidka toosan ruuxii baxsha oo jiitimada gooya midun buu janjeer meera iyo jiir la leeyahay jiiraan hadduu nagu dhaco oo jaha abaaroodo jirka roob hadduu nagu da'o oo jeexa wada buuxso midun baa ka jiijare nibcada wada jadhaantaah rag isjaray jahaad soo baxay iyo reero kala jeertay iyo boqor jareexada dhex taal towr wax ugu qaybsha midun baa u jeera oo colaad jecel biiskiisa alla ilaahay jibsiga oogadiyo jiirka la isaga eg jiirada caloosh iyo qalbiga ruuxba jaar laga dhig marse haddii tajuubkiyo waqtigu waayo kugu jiifo marun baa saliilee bahay juuca kaa bixin jiidari war dheeraatay iyo calanka jooga rag ilaahi weynaa la jiro jaamac lagu dhaari gartii jawrka lagu qaadi jiray la isku jeebee jifa iyo qabiilkii la waa jees la kala qaybso jaanjaanigii la iska qabay jaahilka ahaa janno soo dhulkeedii ma noqon juuca naga reebta soo joorasii nooma kicin jahada noolaysa soo jaal walaalow ma noqon hadal jawaabtiis soo bala jacaylkii u qabay haatan kama joogsan soo jana birgayr iyo shibcigu jiib ma wada qaadin soo laba jarbaado oo shaqada looma wada jeesan jabarjaan soo laba jarbaado shaqada looma wada jeesan jeedaale soo kuma iman joorraguu waday soo laba jubbood iyo ma marin jiidha xamar weyne soo badarka jiiqliyo dhibcada jiifta lama yaabin jamarjaan raggii joogay soo jago ma haystaan soo jeega xiirkii askari jeefan ma ahan jirka daay jaliil baa jiree jaha barwaaqowday jiraalkii waa naga baxay iyo tucigaajadu cabdilla faadil gabagaasaan dhiibay waa wacdigaas wixii soconahayey bismillaahi raxmaan raxiim waxaa jirtay inaan maxamed siyaad barre gabay u duubay miryar iiga gee ina siyaad oo maxaa tiri dheh muddada u kharaar waxaa ahayd mudashadaadii alla ilaahay horaa loogu maray madaxsintaadii waxa maanta laysugu mid yahay waa midnimo caama muslimka u gargaaraata iyo wixii masaakiina haddiise aanan maqaalaha warkiyo magaca raacayn waxaan anigu maal weyn ku qabay waa midii hore waa cabdirashiid cali sharmaarke waxaan anigu maal weyn ku qabay waa midii hore ma jarteen macaan iyo kharaar waa ismudanaa inkastoo midiya noo sitaan kama maraadeen haddii geel mid weyn laga qalo iyo tulud madhaafaana raggii miilka hore qaadan jiray wou mudnaan jiray micno gabay waxaan sheegi jiray manse iyo heello waxaan anigu maaweelin jiray kii mucaarada muska waxaan ka ooday iyo waxaan dhigaya meegaarka markay murugtay
xaajadu wixii layla mari waayey haddaan weli magaan la iga siin madigu yeelkiisa mahbarka miyaan la meelahay haddaan maarag ba idhaahdo noolaataa soomaali waa dadab dhashay oo daadahayn raba waa dawlad lala doonayaa darajo xoog weyn daabaanku nooma hagsana iyo daayirkii weli dibnaha gaajo waxay kaa ridaan dalawyo shaydaan ha la dul qaato yaa nala degdegi dacadka jiiraan haddaan laysu dubin uunku waa kana didahayaa nin walbaba dabkuu hurin karo yuu dama la noolayn waryaan dudadu kala furfuran duur jiraan nahay nimankaa la doortay oo xornimo darajo loo yeelayow haddiinaan dariiqada alliyo diintayada raacin war nafsi baa dawaaraynhaya oo waan ka digayaa war idinna daaya xaajada rag wou kala dambeeyaa degdeg waxaa ka fiicnaa waxaa addaya tidhaahdaan midna doorkii lama qaadan karo dunida maanta ah dabkaad nagu siteen waa tanoo degalka qiiqow dumarkii iyo carruurtii wataa duurka loo raray xamarkii dalxiiska u lahaa daawashada guud waataa indhihu diidayaan dabakhyadiisii dib baa laga qabtaa caanihii daata weligood dagaal waxaad isaga raadisaan daamankaa wacan kuwaa duurka galay baa xumaan dumayo hawshaan dariiqii wuxuu gelinhayaa dab iyo baaruud duqii aabbihiis iyo wakaa dilay walaalkiis nin dallaganu reerkooda waa dacuma dhaafaan sidii carab darbada loola helay loogu kala daadsay annagana dalkeennii miyaa loo dan leeyahay ma daruufo kala qaybsan baa loo dejinayaa waraarkuba dudada sooma galo dayidka loo xiray danyartiiyo wuxuu raadsadaa kaa dushaa galay haddaan uliya diirkeeda nahay dibad ma aadineen dadka yaga waxaa deeqi kara dalaga kiisaah geela iyaga duxda iyo jiirka iyo duudka iyo caano durdurrada sideedaa nacfiga loo daldalayaa abaaraha waxaa ina duldhigay waa dilkan badan cirku weligii waa di'i lahaa deeqa eebbahay daruuruhu dusheenna iyo hawada kama dareereen war meeshiiyo dureerkii hore iyo duudkii nebi aadan dabre iyo dil bay noo ahayd amase duulaane ninkeebaa dux iyo jir ka helay diricyaduu naayey oo la iska daayaa markuu maraya daaftaas waraakaha daldheer laga gaday oo doonta lagu keenay isku dila waxaan doonayaa inaad daciiftaan doqon iyo nimaan diin lahayn doqonu taas moog celimajeerteen u galay oo guurahay kala hadfeen go'anka reer yuusuf oo celimajeerteen u galay guun jiraana gumburyargumay waxaan ahaa geela raacyada gorogii hoose weyn waxaan ku jiray duul guddi ahaa ninkii goobta joogay baana oo gaganba taagnaa gudaha gaalkacyood baan fadhiyay gu iyo dayrtii gaaliya islaam waxaa xukumay ninuu guddoonshaa gacan qabasho niman baa lahaa hiil wax kuu gala gaabshowna niman baa ahaa guulma keena ah gar ninkaan aqoon xaajadu galaba waa eex gudintaan afqabin laguma jaro geedo xoog badane gumarratoorahaas maanta yimid wow gadaal maraye naga geeya gurigii xumaa goorta u yimide sababtaas waxay ku dhacday nin baa geel dhacay ninkii geeli markuu dhacay yaa lee gumarratoore geel baa la dhacay oo yaa dhacay reerkaas ninkaasaa dhacay hooyadiiyay ahayd buu yiri reerahaasay ahayd ka soo dhaca geeli haddee gumarratoore hooyadiis ma ahana ninka nasab buu leeyaha aabbihiis maxaa yaa laga soo qabanaya hee hooyo hoosteedaa lagu arkay buu yiri ragga kan hadda wada batorinaya oo wada xildhibaanka ah kaasay u wada badan yihiin waxaa jiray nin ambaasho loo dhigay oo dibadda la geeyey oo meel caama oo soomaaliya ah wax laga weydiiyey oo yiri meeshaa maba aqaan oo inta la soo hadlay la yiri oo ninkaad noo soo dirteen soomaaliya uu kala garan waaye dadkan hadda firxadka ah oo min walbaba xilka doonahaya waa meesha waa un raggaas maanta soomaaliya kii in laga gartana waa midka keliya oo lagu taagan yahay horta hadalladaydaas waa hadallaan taariikhda ku darsaday waxaan ahaa 1930 taariikhdu markay maraysay yaa aabbahay xaaji axmed iyo adeerka xaaji cimiseed fiqi iyo adeerka cabdiraxmaan fiqi iyo shariif faarax jiraac oo reer gadiida afartaasu gaarxya dabadeeda ka tageen waxay ku lugeeyeen berberay mareen
waxay mareen halkaasay ka baxeen jabuutay mareen meeshaan kanaalka ah oo aan markaa badda cas iyo badda hindiya isaga timaado ayay ka tillaabsadeen ul baa lagu mari jiray oo jiddo lagu geli jiray taariikhdaas waxay ahayd taariikhda dadka ugu horeeya dadka reer magaalka ah waa qoys waxaan ahay reer wardheere la yidhaahdaa anugu raxan baaran maayo nin markab keena maxaa cabdi dheere iyo 2 baabuur oo fiyaad ah nin soo dhiga yuu ugu horreeyey nin bakhaar dhigana aadan warreere in la yidhaahdo isna reer warreera yaa hobya dhigay horta reer magaalka nin ka hadla caalimka maxamed siciid samantar iyo ninkii isaaqoo cumar xasan cabdiqaalib labadaasaa caalimka laga wareysan jiray waxaan la isku daatay lama aqoon ayagaa adduunka oo dhan su-aalaha laga su-aali jiray nida wareera ah ahaa arrintaa markay ahayd faradankaanaan arkay markaasaan taariikhdayadii dib ugu laabtay niman yahow qisaba waa qise qaybta hadalkayga balaan tobanaan oon soo qadimo qeexa ka caddeeyo qareenaan waxtarin ma ahi iyo qoonka gabalkiisa qabta waxaan u leeyahay xumaan qaa'inkii wada warsoo inaan qacdiya eedda xigo qiil ku heli mayno qarsan mahayo ruuxii qatimay waana qabataa qaylada wuxuu ula hirtaa qoonha kaa rogo warsoo inaan u qaaraanta dhaho qiil ku heli mayno warsoo inaan u qaaraanta dhaho qiil ku heli mayno nin qabyaalad geliya tolkuu qalad ku beeraa ma qaroonno goorta aan degmada qayb ka soo galo warsoo inaad qur noo wada tihiin qiil ku heli mayno qorsho waxaan ku leeyahay haddii rag iska qoontaysto qalbigayga uma sheegi karo quud hadduu tago warsoo inaan nacfiga quuri jiray qiil ku heli mayno nin qabyaalad geliya tolku qarad waa dhacaa tala rag way isku qalbi dhaafaa qor iyo xeraan leenahay oo qaar ma eexsado warsoo inaan garta u qaadi jiray qiil ku heli mayno qaylada dagaalka iyo markay qaraxda baaruudu nafta qiilin mayno oo haddana way isqadimayaa warsoo inaan ka qayb qaadan jiray qiil ku heli mayno qowlkii ilaahay iyo islaam qilaya tawxiidka qulufadii horeetaanuna iyo qoonka raama leh warsoo inaan baqaadiriyanahay qiil ku heli mayno waa ninka halkaan ka tegay oo baydhaba tegey oo yidhi xerow baana oo usiirmaandhow ninka raxanweynta ah soo macalin dhabaley waa ninka wardeer ah iyo fiqi faarax soo dhulkiina ma joogaan fiqi faaraxna ula dheerta wuxuu ahaa sheekh Uways seebaad halka kandiin ugu soo iyo xaraf warsoo inaan baqaadiriyanahay qiil ku heli mayno waa qoon wardheeru ardiga qubana kuu yaal adigoo qariibaad ka heli qaaradaa kore warsoo waxaan qabiilka ugu taro qiil ku heli mayno hadda wagaracda laga sheego gado waa reerkaas yaa budligu ahaa qurbaawigii magaalada waa qoon wardheeruhu ardiga qubana kuu yaal adigoo qariibaad ka heli qaaradaa kore warsoo waxaan qabiilka ugu taro qiil ku heli mayno qurbaawigii magaalada dadkoo wada qashiimiina rag adduunka qaybtiisii maray qaarna ka ogaaday warsoo inaan qabiiriinti nahay qiil ku heli mayno qariibkaa qurbada dheer ka yimid waa qadarinaa qaxwahaan u shubi sheekadaan qayb ka gelinaa warsoo inaan martida qaadan jiray markii la kala caraabay tuulu noogu yimid halkaasuu fadhiistaa markaasaa ninkaa shaah u geeye markii loo geeyo yaa qosolka iyo haasaabaha yaa lagu daraa ilaa ninku haddaan qariibnimada laga bixin qariibkaas qurbada dheer ka yimid waa qadarinaa qaxwahaan u shubi sheekadaan qayb ka gelinaa warsoo inaan martida qaadan jiray qiil ku heli mayno dad baan ugu oodsiidahayo taasna halkaas gabayadaanu ma dhowaa ixir bal gabaga mar dib ugu laabo
waxaan cidla nabadoon iyo abwaan isku hor imaadka labada mas-uul oo maanta halkay taagantahay dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda maxaad ka tiri maxay kula muuqataa arrintaas haddaan la marin habaabinayn qor iyo xerana looga hadlayo cabdullaahi farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu gartay maanta arrintaa habargidir inuu ka soo dhex qabtaa cabdullaahi ciise iyo maantay oo la jooga inta ka dhexle oo 60 sano iyo 70 ama mareeya inay marayso labadaa reer oo adag oo reerku yiri talyaanigu yiri Soomaaliya shidadeedu mudug bay ka bilaabataa oo ugu adag taariikhda talyaanigu ka tagay wuxuu ka baadi doonay alayna habargidir ka baadi doonkii shalay waxaa laga dhigay sacad wayna salaad baybu ahaa saleebaan iyo waxaa soo haray iyo sacad wuxuu ka raadshay halbowle ka raadi buu yiri arrintii wuxuu u dhiibay istikhaaradii maanta doorashadaa wadadeedii waa layga hor yimid anigu halkaasaan ka taagnahay ninkii Soomaaliya u garato had dooratuu yiri waa madax baneeyey halkaasuu u dhigay meel bay ka weylacatay waxaana ku abuuray nimankii ahaa mucaaradkaa ku abuuray ee isaga danimadiisu iyo moosinkuu ku socday midna ma waafaqsanayne wadda xalaaluu ku socday nimankaas yaa ka leexiyey tubtii gaalkacyo yaa waxaa laga dhigay banaanbax lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha reer gaalkacyo waa meesha ra'iisul wasaare uu ka dhashay xaqna uma ahayn labada nin oo isaysata inay mid taageeraan xaq uma ahayn taageeradaas baan ka hadlay waa dood qabyaalada warka aad sala dirayseen waa damaca kiina dadkuna kuma dawoobaan waa dabi iyo baasiin xaqliga aad ku dumisaan waa doontaad hoos iyo biyaha dabaq ka fuusheen oo aad qaar u dirateen inay ka bundalooshaan oo dalaq ku tiri aakhiraan dul ka soo noqday waa labadii daarood guryihii daydka loo xiray oo dumarku daynta iyo biyaha kala dab qaateen ood hadalka qaar ugu dirteen kaama dumisaan waa doqon walaalkiis ninkii daban u qooraa annagoo dariiq lagu socda iyo doorasho u jeedna daardaarka gabadhaanu waa daws kaloo yimid waa dib ugu soo celi warkay shala ku daareen ilaa 9 bilood baa yaa arrintan la isku hayay meel baa la dhigay waa dib ugu soo celi warkay shala ku daareen waa dibigii iyo naasa adag diricii wiilwaan duqa sakiyo waa tii duqa sakiyo waa taan mar hore duqa sakiyo waa tii mar hore duqa sakiyo waa tii mar hore dooda loo xiray duqa sakiyo waa tii mar hore dooda loo xiray duqa sakiyo duqa sakiyo waa tii duqa sakiyo waa taan mar hore duqa sakiyo waa tii mar hore duqa sakiyo waa tii mar hore la isdagaalamay waa tii daruufaha la xiray yayna soo degin nimankan dawaaliga u galay
yow dirsaday hawsha markaa ra-iisul wasaaruhu aadayo nimankii shalay la is afgaran waayey oo baddayadii iyo dhulkayagii labadaba weerarka ku ah wuu xadgudbay ra-iisul wasaaruhu oo wuxuu tegey nairobi meel kastuu la hadlay horta meeshaasaa wax ka soo weecdeen haatan ikhyaarku mar talase waa ka noqotaa labadiiba waa ka soo noqdeen waxaanu doonaynaa maanta ha israacdo ha midowdo ha walaalowdaan maanta doonaynaa soomaaliya ha israacdo ha walaalowdo ha midowdo yaan maanta doonaynaa waxaan rabnaa waddada toosan in la qaadaa waxaan rabnaa carab sida ka dhacday ayagoo ardinibca ku jira bal ciraaq daya bal falastiin daya bal yeban daya bal liibiya daya waxa ku dhacay carab baa innagana la doonahayaa waxaan leeyahay war ha laga daayo war ha laga dhabardeego warbad weyna waa haysanaa barwaaqana waa haysanaa waddankeennuna waa nagu filan yahay wixii qabyaalad soo gala na ha la xaaraantinimeeyo hala baabi'iyo qabyaalad ba halkaana dhigtay cabdullaahi yuusuf markuu hayo maxaad ka tiri ninkaas sooma adal tani waa dowladdii farmaajo haddana qabyaaladaas inay socoto ma rabin oo hadda taariikhda intii hore oo soomaalinimada ah laakiinse ada su-aalay waxay ahaayeen cabdullaahi etoobiyuu galay dowladdana etoobiyuu ku dumiyey waa meesha hadda aan leeyahay dhamac baa ku qaadeeyey ma jirin dowlad kaa maqan waa meeshaan ka leeyahay hadday halkaasu dhacdo burburkaasu dhacay haddana nimankii cumar maxamuud baa tashuus kala galay markii tashuus kala galay baha caliyows nimankii la ohan jiray hubkoodii yay kala soo baxeen qorab waxay kala soo baxeen galaadi waxay kala soo baxeen gaalkacyo waxay ka soo galeen gaalkacyo waxay ka soo galeen dhabbad waxay ka soo galeen caabud waaq ayagoo beebayaashoodii iyo kaarayaashoodii wata markii ay saas u dhacday waxay yidhahdeen reerkaa wagaraac waan isku luna walaalahayaa hana loo geeyo waxaan ballan ku galaynaa xabashida joogta qoraf inaan qabanaa kow iyo labaatan baabuur yaa lasoo kaxeeyo dhuusamareeb gaalkacyo iyo dhuusamareeb iyo wixii o dhan dowladdii dhabad baana noogu yimid markii dhabadna noogu yimid yaa wiil ree khalafa oo korneyl u hadlay wuxuu yidhi kacaanka hameenka aanu dhanka bari hameenkii u baxnay inaan wax afduubno aan ku tashanay ninkii ugu horreeyey baana maanta oo barqadii ay tahay oo aan daba taaganayna waxaan rabaa waxaan shala ku kacay inaan dib guul ku gaari waayey guuldaraan kala soo kulmay reerkiinaan maxamed amaanreero waraaceed inaanu iyo annagu inaanu meel ka soo wada jeesanaa waxaan ballan ku qaaday ciidanka qoraf iyo ciidanka galaadiyeed si deg dega inaanu qabanaa nin baa la yihi hadalka jeedi markuu damcay inuu hadlaan warmalahida ka joogso anaa u istaagay intaad soo martay waa nooga sheekaysay annana inaan soo maray hadalka waxaan ku sheegtaa tiix baan ku sheegtaa waxaan ku mudacaa oraale gabay baan ku hadlaa baani haddaan hadalka meeshii dan leh iyo aan daacad laga eegin dusha sare haddii laga maro oon diirka laga qaadin agoobay dabriya ceeb dambe iyo doqoni bay keeni waxba yay duqow yahay nahodi deegantiinadu waxaad idinku daabaanateen
ودد كامقا دبينكي وحلايي ما إيمان كي لدوفصري إن كستو كبلا قداهو إيا دريما نوتال أناقا دودو نمت سوكتو ساندا عدباناي دبكا كماشيدني أمميها وكدب عناه دقال وما الرينيه دبان وحوغا آرا ددبا وحسما يلين هدان نيقودين دين وردارود كيا كردسي دقل بميرجي هداد سنبدا داعادو تهين يا دنبقا كاني أمحار دافقو تيا هوية كوما دابلين أنا دول كرالها كتيرا كوما دوين أدو دوبان الله فيها ذكالي ديلا ما يلين حبانيقا هاي إلا بدوبلين دول سناتاي markii dabaqadiinii haddaan dabaqadiinii la qaban sooma adan dabacdeen markaa cabdullaahi yuusuf baa la qabtay haddaan dabaqadiinii la qaban sooma adan dabacdeen markii daadku idin qaaday yaa dib isu eegteen dubaakhiya waxaad igu dhigteen daqarro waaweyn ma dawoobin feeruhu kobtay iga daroolaan raggii duuban lagu laayay iyo daharti eelay inaan haatan kugu duudsiyo yaad iga damcaysaan diya inaad isiiso iyo inaan kaada kala qaato hadba kii duruufta iyo waqtiga danuba ii geyso dar aliya waxaan doonayaa dawga ii baxaan sahwi markaasuu istaagay warninkuina xaaji axmed ma yahabiyo waa yahalaya hadalku waa xiran yahabiyo 21kii wallaahi baan hadal dambe ka dambeeyey waa lagu kala tegey nabaday cabdullaahi wuxuu noogu yeeray gurigii maxamed siyaad bare dadka ugu yeeri jiray annaga oo mareexaana markuu noogu yeeray iyo gurigaan ma taqaaneen waa naqaanaa oo waa midkii maxamed siyaad bare dadka ugu yeeri jiray maanta yaa idinku yeeray adaa noogu yeeray waxaa ilaahay ugu ogyahay maanta meeshay maraysa haddaan ogahay inaanan meeshii aan maray mareen buu yiri khudba dheer iyo hadallaa meeshaa ka dhacay markaasaan hadlay daaroodku waayahan si wa u doqonsanaayeen dabayl caafimaad iyo haddaa daawo loo fili dakalooyinkay kala qabeen duudsi loo beri darmadaa la wada seexday iyo daydka guriga ah dayax baa iftiimay oo hadday soo dibceliyeen cabdullaahi waadigii dadkiyo diiday nabadii raggaad sada dagaalka ula timid waa durriyaddii damac baa ku qaadayee ma jirin dowlad kaa maqan dalka waxaa ku soo geliyey waa diric mareexaan dalka waxaa ku soo geliyey waa diric mareexaan docodii aad ka timid waa yagii daydka kaa furay dibna waxuma eegaan wixii duulku soo maray cabdullaahi subaxii intaasaan idhi taariikhdiisa iyo meeshuu ka soo galay iyo raggii xamar keenay reerkay ahaayeen marreexaan bay ahaayeen isna waa ogaa cabdullaahi hadalkiisa intaasaan ka idhi aad iyo aad ilaahay xaawo iyo aadan xaqligii laga uumay kuwa diinta xaqiisay oo nebigooda xurmeeyey xisbigaa naga yeelayow ilaahay xinsirdhiigiyo xab intuu naga uumay xubnahan isku yaaliyo xaadda oogada saaran xuruuftaa nagu beerayow ilaahay qof xantiirsay qofna xoolo u yeelay xallilayoo asashooda midba xeeladu quudsayow ilaahay cirka xiiran xayaabaad ka sokeeya daruur xoogla ka yeelayoo xareed nooga irmaanshayow ilaahay dhulka xaygiyo xamash geedaha saaranoo xawayaanku ka daaqo ka xurquunta lahaayow ilaahay xaramkii iyo xadka noo asaleeyadoo nin balaayo xambaaray markuu xaadda ku mayro xalaal nooga dhigayayow ilaahay badda xooggiyo xaddigaan ku abuuray hadduu soo xargagooyo dhulkay xiiri lahaya xajsiyadoo naga haysayow ilaahayna xoreeyadoo xakumooyin waxaysiiya xoogga haatanna siiyey oo gaaladiina xadisaysay xaggaa nooga walwaalayow ilaahow xaajadaas maantay ugaaskaas aanu doorannay ilaahow midkii dalka anfaca ka dhig waa ka baxay